لما نياشا عرور تا يوالد كسو غلو تيغا اح ايا دادكو دا اي جعلي هين سفدود ولا ميدو بكرا اياغو كفا اي دي برنامج عصوب او اي دا دولة كندا حبنا ها قوشسكا اي دي بدا اي كل ميدو بيان اهل كو دا كندا ايا هاد البنكرا في سبو شو او كوميل غارا بدل كي اي سوغي لها يين انتلاقا اقبالا يو دا دو دا ايمان شاها كندا sidaas waxaa sheegay wasiirka socdaalka jinsiyadaha iyo arrimaha qaxootiga canada son fraser nidaamka cusub ayaa wasiirka ku sheegay inuu adeegsanayo hab horumarsan oo aqoonsanaya in qofka uu yahay mid dib u dejin ka sugayo canada sidaa darteedna si dhaqs ah loogu ogolaanayo viisaha booqasho ee ku meelgaarka ah labada kiis ee kale ah in qofka uu dib u dejin ka sugayo kanada iyo inuu dalbado fiise booqasho oo ku meel gaara ayaa lagu sheegay inay yihiin laba shey oo aanan iska hor imaan doonin wasiirka ayaa tilmaamay in heerka ansixinta viisaha booqasho ee kumeel gaarka ah ee lagu dhawaaqay jimcihii uu gaarayo sideed iyo sagaashan boqolkiiba inta badan in ay madoobaan qoysaska waxay qaadataa sanad iyo ka badan balse tallaabadan ayay dad badan u arkaan inay soo dadejin karto in qoysasku ay isku yimaadaan xilli hore si kumeel gaar ah waatan nimco cabdi oo kamida dadka soo dhaweynaya barnaamijkan cusub barnaamij fiican waaye hadii sida loo fiirinaya ee familiga isku keenayaan w proceska ay sugayaan <laughs> responsera oo ninka ama familiga dhan wada guud caruurta waxaa wada sugayaan inay soo booqan karaan dadkooda inta ujooga aaday ufiican tahay a hadhowtana noqon karaan rocesyao walisii sugi karaan tasaalan waxaa hadi maanta naagta responser gareyneysa inta ay joogto iyadoo urle inta timaado ninkii ilmaha a is arkeen laba sano kaysastaas cama dhacanoo hood la geliyo taas camal haduu odayga soo booqan karo naagtiisi cunugiisa waa fiicanta hadana noqon karo oo broseskiisan wax ka gaareyn oo sidiis usii wadanay meeshiisa kasii qabsan inta laga keenay wasiirka socdaalka jinsiyadaha iyo arrimaha qaxootiga canada shon fraiser ayaa sheegay inuu rajeynayo in muddada helista viisaha booqashadu ay qaadan doonto ilaa soddon maalin sidoo kale wasiirka wuxuu tilmaamay in dadka ku imaanaya dalkan viisaha kumeel gaarka ee booqasho la siin doono warqad u ogolaaneysa inay shaqaystaan muddada ay booqashada ku joogaan wuxuu xusay inuu fahamsan yahay muhiimadda ay leedahay in ay awood u yeeshaan inay dhaqaale ahaan taageeraan nafsaddooda iyo qoysaskooda muddada ay halkan joogaan xuseen nur xaaji v o a toronto